Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaramada midoobay kala soo wareegtay mas'uuliyadda hay'adaha falanqaynta suugaanta cuntada iyo nafaqo darrada FSNAU iyo hay'adda xog ururinta biyaha iyo dhulka Soomaaliya heshiiska lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo ay kala saxay hay'adda tirakoobka qaranka Soomaaliya iyo hay'adda FAW oo lagu go'aamiyay in Soomaaliya ay si buuxda u soo wareegtay maamulka hay'adda FSNAU iyo hay'adda SWALIM hay'adda SWILM oo kamid ah hay'adaha dawladda la wareegtay ayaa sababta loo aasaasay waxay ahayd inay dib u ururiso oo ay kaydiso xogihii ku lumay ee laga ururiyay 10 sano ee ka horreeyay dagaalkii ahliga ahaa waxaa kale oo loo yageelay inay shay ku hayso xogaha cusub muddada ay jirtay hay'adani waxay si weyn uga muddada ay jirtay hay'adani waxay si weyn u kaydisay macluumaad muhiim ah oo la xiriira koow khayraadka biyaha, biyaha sare iyo biyaha hoose iyo waraabka, laba cimilada, saadaasha hawada, saddex xogaha abaaraha, afar xogaha daadaha, shan iyo sidoo kale khayraadka dhulka sida ciidda, dahaarka dhulka, adeegsiga dhulka habboonaanta dhulka iyo dhalinyarada dhulka madaxweyne farmaajo ayaa bogaadiyay dadaalka ay hay'adda statiska qaranka Soomaaliya u la wareegtay suuliyada hay'adahan oo muddo dheer kadib maamulkeedu dib ugu soo laabtay qacanta dawladda federaalka Soomaaliya asmiis maxamed bulsha tv